إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون عبد الرزاق وحو أهاد ما شقية وحو قور سر البلاشي ذا قوبت أروسك وحان وصوير ارتحاسكي سكوات. السلام عليكم قلب ونكسن دهر ونكسن لما نسعبت ميل والبو أدونك جوكتين السونة قدر بوحي سالة وأنا قوة ولكن محمد بديت هلقا توس نوغل سعطان وجنة الكينة محمد بسكوت أوفيشال هدي عد نوغع السبتاي أو إتامر كوري سونة صوب وقتاي waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna inaad subscribe ino saartid gambaleelka furo rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeeya inuu daawado hadaa ka mid tahay asxaabta hore noogu xirneed oo ku maasantay la sii joogtaankaaga war nala joog oo ha naga tagin oo unukaa ku jecel videoga like saar like waa noo muhiim like waxay naga caawisaa mugtarta muuqaalka inuu meel dheer gaaro oo dad badan ay daawadaan like waa noo dhiirigelin inaan maalin walba muuqaal cusub soo duubno hadii adiguna free agtaad ka tahay waan fikrad commenting nagu reeb waa ku maasantiin kun soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa subhanallah arin la yaab leh inaan wax yar ka dhaho. Cabdirasaaq wiil la dhaho oo aad arki doontaan isagoo tacbaana oo sariirta isbitaalka lagu wado oo halis ah muuqaal laga soo duubay walaashiisa ka soo duubtay. Cabdirasaaq wuxuu ahaa nin reer leh, xaas leh, caruur u dhashay oo haddana mid kale guursanaya bahyar. Xaaskii labaad habeenku arooskeeda dhacay oo xafladii ay socotay ayaa xaaskii koowaad intay soo weerartay meesha ku dhaawacday arooskii soo socda xafladii, halis isbitaalna u galay. Xaaskii koowaad ayaa soo weerartay asoo xaas labaad guursanayo oo sidan u gashay. Bal waxaynaa isla daawano. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun Cabdirasaaq wuxuu ahaad maashigeeya wuxuu guursan rabay balaashiida goobta arooska waxaan ugu soo weerartay xaaskiisa koowaad. Waa Cabdirasaaq walaashiis qof ka hadlaya. Cabdirasaaqan dhaawacan oo sidan ah oo arooskii isbitaalka isu bedelay walaashiis waa qofka soo duuba muuqaalka oo hadlaysa inaa lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Siday u gashay gabdho badan oo commentiga ku soo qorayaan arkay si fiican ay yeeshay nin walba sidaas loo gubi lahaa nin naag la guursada lama arkeen nin dambaado labaysta lama arkeen ku hayo mana ogolaan lahayn gabadha saas dhahayso wiilka walaalkeed in sidan loo galo aabeed in sidan loo galo walaa ku siisaano. Xaalad aad u adag ayuu ku sugan yahay. Usoo dacaya Soomaaliya, usoo dacaya inuu Ilaahay caafiyo. Inna lillahi wa inna subhanallah subhanallah. Loo duceeyo ducadu way wanaagsan tahay in qofku loo duceeyo in la dhaho Ilaahay caafiyo way wanaagsan tahay laakiin kani ma sayr ma ahane kan waa dil waa cadownimo de cadownimo waa cadownimo. Warba ninkii haddii uu naag kala damco oo guursado ilaa wax xaaraana ma samaynin oo shareecada islaamka u ogole ma isaga tagtid gabar yahay ma isaga tagtid isii warqadeed ma dhaadid ama iska aamustid oo reerkaaga dhaqatid maxaa naf u goyne ama saliid ugu shube ama sidaana ugal hadduu sidaan ku dhintaad uu gacantaada ku baxo bal aakhira maxaa kaaga horrey. Ilaa nin inuu yahay nin waa ogtahee awalba uusan naag dhaafeynine maxaa marka soo kaagama fiicno aakhirada adduunka intaa seegileed inaad ku aakhira seeginoo nin kale ka doonatid iska kay furaadhaed ama iska aamustido samirkii dulqaadkii hooyada iyo habraryaasha ay lahaayeen ma iska yeeratid. Gabdhaha sidaan u qaylinayo oo commentiga ninkan xanuunsan way ku miceed inay kasiisa ehed ku hayo ma ogolo ayaga ina la guursado. Okay, way taageereen arrintan laakiin waxay rabaan wiilkay dhashay inuu afar guursado, walaalkeed inuu afar guursado, adeerkeed inuu guursado, aabaheed inuu guursado. Ninkaan islaameedna uma ogolo. Anyway, qisada Muqdisho ay ka dhacday sida uu videogan aan ku aragnay Cabdirasaaq jow degan uu isaga jiray uu iska baashaalayay waa u kala kacday kulli nina u kala kicin naag labaad guursan maay mugta way u kala kacday hordkow gabar uu qabay
waxay u dhashay owlaad ilaah baa kala siiyey bahweynta macquul in rafaad uu kusoo guursaday in shiid iyo silac iyo wax la-aan iyo duruuf walba ay ugu soo samirtay rag soomaaliyeed ayaga waa dhib badan yihiin gabadha zero iskala soo bilowdeen oo wax la-aan isla soo marteen oo isla soo qadeen isla soo quudeen wax walbo reerkan siduu ku dhismi lahaa ay ugu dulqaadatay xataa laga yaabo gabadha reerkooda inay wax dhaqaala ama wax un ay kasoo qaaday si reerkiin ugu dhisnaado ayadoo beri isdhahaysa dhibkaan haddaa ku sabirto waa ka bixi doontiin oo hermar iyo reer fiicana dhisan doontiin laakiin nin soomaali isagana maxaa ku jiro marka qalbigiisa waxaa ku jiro beri markay u kala kacdo oo cirkaas u maro ma dhahaayo gabadhan shalay way kula soo rafaaday way kula soo shiid iyo rafaad iyo gaaji iyo adoo bakti xalaal kuu yahay afkaaga uray waxba haysan jeebtaraqa ay kula soo rafaado kusoo samirtee markay kuu kala kacdo u raaxay oo hantidaada iyo farxadaada iyo maalkaagi wax walba ayadoo ku shubaydi owlaadaada leh ma dhahay mau kala kacda haa jeebka waxma soo galeen haa waxaaba ka dhaadhacsa daa guursad maxay kaa qaaday mid kale ayadaa baxaysano dhac mid kale u guursanayo gabadhii dhibka soo martay soo rafaaday ninka usoo samirtay waa macquule dhaqaalo walba wax walba loo baahda inay ayada soo siisa ganacsigeed markaas uu bilaabay ayada ay soo garab qabta ilen nin walba horumar gaarin gabaraa ka dambaysa liil mugta horumaraan gabar ku jirin maba jiraba xariifkii waxaa arkay xabad saaxiibteeda ah markay u kala kacdo markaa shiidta wax ku rawmale mugta markaa laakiin ay kugu kala kacdo meel ay ka timid midaad ogeyn gabdha waxaaba jira hadda soo baxayo nimanka reerkooda u roono caruurtooda iyo familkooda caawiyo un raadiyo shakab gaari anaa darwaal ka naqanaya tii marka waa isku dhudhufanee naf iyo shaydaan waxaa kula xiriir mugta waa soo haadi waa kaasa bal wax yar nagu celi fiidiyoga inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun cabdirasaaq wuxuu ahaa dumaashigeeya wuxuu guursan rabay walaashayda goobta arooska waxaa nagu soo weerartay xaaskiisa koowaad xaaska koowaadaa soo weerartay tuuri haddii kusoo weerartaa taa soo qarsan kartaa waa iska soo galay mugta xaaskoowaada soo weeraray xaalad aada u adag ayuu ku sugan yahay usoo duceeya soomaaliya usoo duceeya inuu ilaahay caafiyo inaa lillaahi kuwa waxaan arkaya saliid ku shubaay ninkii iska jiifay wif wif jeceel ay u qabto waay ma ahan saaxib naag igubtay aniga ama naag tuuray ilaahay nooma tusee abu kaas jeceel ma dhahay jeceelka saliid igu shubi lahayd ama saan iyo gali lahayd hayso nacayb a ii dhaama nacayb nacayb kan jeceel maaha maseerka qaar waa waaliya numadii subxaana allah subxaana allah ilaahay caafiyo maskiinka ayadan kulli ayadaa maanta naga dhib badan ninkeeda sidaan u gashay hadduu sidaan ku dhinto bal caruurtay dhashay maxay u sheegi doontaan biri ilan canug walba markuu weynaado u qaangaaro ama dhowr iyo toban uu gaaro wuxuu leeyay ani a u aabbahey aabbaha wuu dhintay siduu ku dhintay usoo ogaana aabbaha hooyadaa disha dillah hooyada agoon kaa dhigtay canugaas beri baarinima iyo wanaagi inuu ku caawiyo ma kasuge waa maya marka gabdhayahow raggaan la hadlaya horta kow ragow gabadha idinla soo qaday idinla soo quuday markay idin kala kacdo mid kale idinkuu aadin bal ayada si fiican uu kala kicin marka qofkii zero rafaad dhib kula joogay dee markii cirka ku martana cirka isla mara qofkii xaajiid kula raacay oo tareenka iyo baska isla raacaysiin markay kuu kala kacdo gaariga ugu fiican a heshid gacanta ku fadhiisid maaha qofkan inaa saarta ayada saar waa sax haddaa awoodid ilaahi wuu ku baneeyey laba maane saddex maane afar inaad guursid laakiin qoftaan meel saar horta gabdhaho adinkan hadday dhacdo ninkay u kala kacdo meel kale aado intaad caruurtiin agoonka dhigi laheedeen aad dili laheedeen ninka adduun adinkana liidinku dili lahaa ilan reerkiisaa jooga idinma dhaafayaane laba saddex aakhira lagu qabsan lahaayo ku aakhirsiyegi laheed kori hoos ninna ma haysid haddaad dishid adduunna waa seegtay oo aakhirana waa seegtay oo caruurtaadin cuqdadaad geliso agoonaad ka dhigtay intaba intaa isku darsan lahayd soo kaagama wanaagsan inaad ninka seegtid oo iska kay fasax dhexdid oo midkaa rabta aad guursatid ama isaga samirtid aada ugu xumaay intaa ugu baxayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu maxay kula tahay balba commenting noogu reebe gabadhan ninkii qabay naag kale markuu guursaday weerartay sidaan u gashay
horta mukulo saxanta mukulo qaldan dambe ku dhahay waa qalad kow. Maxaa ku kalifay maamadaas in ay caruurteeda aabahood sidan u gasho? Ma jacayl baa, ma sayr baa, maxay tahay, mise nacayb waay? Bal intaas commenting noogu soo qoro inay ninka sidaa u gasho. Jacayl baa ku kalifay, ma nacayb, ma masayr? Bal wax uun noo soo qor bal intaa uu baxay kulli. Ani nacayb aan u arkaa.